kadigno waxaan ugu soo kordhay amba caalamka dhammaanba ka jira cudur khatara oo la yidhaahdo corona. Hadda koor waana soo maray asagoo intaa ka dhiceebsa. Hadda wuxuu midasu intii ka xoog badan waxa uu leynayaa dadkii waa soo wada ridii. Horta marka waxaan ka tixsanyahaynaa dadkii ku dhintay cudurkaas amba lagu saabay cid kasta waa dhamanaysa oo la noola maayo qof dhamatay qof joogtaa nahay. waxaan hadda ka xusi karaa waa farbadan yihiine sheekh uur baaruud allah naxariisto sano ku dhintay waa ka tacsiyeynaa waxaan ugu tacsiyeynaa soomaaliya oo dhan waa albaab weyn oo fuqay waaye waa nin diinta iyo saacada islaamka iyo qunacaan ku ahaa waxaa dhintaa isfashalay asagana cabdiqaadir yarxow ugooyahan marna wasiirahay waxaana kulli warma dilaa cudurkan waxaan leenahay allah naga sabar siiyo gaar ahaan qoysaska ay ka baxeen waxaan rabaa marka hambada in la caymiyo waxaa la leeyahay bannaanbaxyo ha la sameeyo bannaanbaxyo waa la sameeyaa bulshadu waxa ay qabto inay soo bandhigto oo ay amba wanaag hoy leedahay waa fiican yihiin amba ay leedahayna ka joojiyeen lama anfacdee sax waaye bannaanbaxyo waa la sameeyaa laakiin goormaa la sameeyaa waxaa la sameeyaa markay suurogalta dadka waxaa la yidhaha guryihiina ka soo bixina caalamka inta badan saasaa la sheegaa guryi hore kama soo baxaan qof qof soo ma booqato labada albaabo iska soo horjeeda in inta la soo qumiyo layskula dayo barxadda meel barxada amba suuqa amba jirdiinaa in layskula daadiyo dadkii cudurkaas annaga hadda isla jirna afkaan loo wada xireen qof baro qof waxay u jirtaa intaasoo tilaab marka waxaan leenahay baahidaas weynu hadda ma jirto bulshadu ha ku nagaato guryahooda ha ka fikiraan caafimaadkooda ha ka fikiraan oo ha ogaadaan maanta xaaladuhu may maraayaan is-imaadku wuxuu sababi karaa cudurkoo la isqaabsiiyo wuxuu sababi karaa haddii dadka la soo bixiyo kadib adigu u matalisay ayagaa isu taliya in qof qofta ay nacab tahay dhagax ku tuurto nabaa sababi karay iyadana hadaan fiirino meesha dadal ku marayo saas darteed waxaan leenahay bannaanbaxaas ha la joojiyo bulshadu ha ku nagaato guryahooda dadku hay ceshadaan ilmahoor iyo naagahoora akhyaar ma bannaanbaxdo waxaa nafta loo keeno qoraxda lagu laayaa ilma in naaga waaye ayaana mugu baahi loo qabaa la yeeli doonaahe hadda ha nastaano oo ha ceshadaan ilmaha gacantoora ka qabsadaano dadka ugu canaataa ilmaha ma dhalin lama dhalan wax gaaru uyihiinu ma leh waxaan shacabka soobaxa dibe la yidhaha annagaba soobaxa dhihi jarnay mudaaharadan samayn jarnay socod dheeraan kumana jarnay shirarka ma meel xiraran kuma jarnay mal meel furan laakiin waqtigaana ay ahayd ma aha waqtigaan waxaan leedahay maanta waxaas lama yeeli karo ee ha la joojiyo waxaan leedahay taladu ha ahaato mid wuxuu wari nin abwaan ahay lajira dhigataag doonta labada naaquudo waa uga daraysaa wey hal haduu dabaaliyo halnow dacula bayr maago daakhalka u halistaa inay digu tiraa wey doonta haddii halba si u makaafiyo badda dhexdeera baddaan wurida haddii isteerinka la iskula dhigo isteerinka sidoo loo horreeyo ha laysugu deeyo taladu mida naqato ha laystaba kaco ilaahu qofka talada loo daba joogo cumrigiisa cawada jow ka dhinaato kolba waa joogaa markaas waxaan leenaa marka waxaa kaloo iyadana hididiino weyn ka jirtaa amba rajo intii hore ka fiicano ka maqlaynay isu tegidii la isugu tegay laisugu tegay meesha la yidhaahdo baydhabo la isugu tegay in rajo weyn oo inta hore ka duwan laga soo sheegay oo wax cajiiba ay tahay oo inaan filanayna una dii cabaar la isdaaliyo mugga dambe soomaalidu inay meel wax isugu keenaysa waa la ogaha iyadana waxay ahday in doorashada qabsoonto oo la isbedelo sida ibadba dalka uu ahaa jira oo qof weligeen jooga ayaan dhihin waxaa dadku ka dhiiriyaan inta badan waa intaas intana waxaa loo helay xal bilow wanaagsana dhammaystiran uu yeeshana waa rajaynaynaa iyadana marka sidaas aan usoo dhaweynaynaa wixii ka soo baxa baydhabo waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay haladaasoo loola dhawaado waayo intaas ha loo kaalmeeyo hana la taageero nafteeda.